wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya maxamed xuseen rooble wuxuu ku yimid magaalada garoowe ee dowlad goboleedka puntland safar shaqo. Safarka shaqada ahmiyaddiisu waxay ahayd koowaad xoojinta iyo si aanbaqaadida xiriirka dowladda federaalka ee soomaaliya iyo dowlad goboleedka puntland. Sidoo kale safarka ra-iisul wasaaru wuxuu ku qotomay maadaama dalku uu gelayo marxalad doorasho, doorashadana ay tahay ajendayaasha koowaad ay tahay inay xukuumaddan ka shaqayso ra-iisul wasaare xurmuudka ka yahay. Wuxuu kala hadlayay madaxda puntland oo ugu horreeya madaxweyne Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo uu saaka kulamo la qaatay hordhaca in la sii ambaqaado ama la xoojiyo sidii loo xaqiijin lahaa doorasho xora oo waddankan ka dhacda. Qodobadaas ayaa ugu muhiimsan kuwa ilaa iyo haatan laga wada hadlay. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu waxay la sii kulmi doonaan qaybaha kale ee bulshada. Ra-iisul wasaaruhu sidii uu ku sheegay shirkii beesha caalamka iyo soomaalidu iskugu timid dhowaan, waxaa hadafku yahay in la xoojiyo ama la adkeeyo xiriirka dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah ee dowlad goboleedyada ah. Taasaa marka ka dhigaysa ahmiyad xoog leh in la wada maro dhammaan dowlad goboleedyada, lagana hadlo hadda xaaladda taagan ee muhiimka ah, taasoo ah dalka in la geliyo doorasho loo wada dhan yahay, laga wada shaqaynayo dhammaan, lana xaqiijiyo heshiiskii madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalku ay ku galeen magaalada Muqdisho oo ahaa dalkan in la geliyo doorasho xora oo si nabada uga dhacda hadduu ilaahay.